Wadamada hodanka ah ee G7 oo shir uga socda dalka Ingiriiska ayaa Ruushka uga digay inuu dagaal ku qaado dalka Ukraine xilli uu haatan xuduudaha uu dalkaasi la wadaago oo ciidamo badan soo dhoobay. Dhanka kale, safiirka Mareykanka ee Midowga Yurub ayaa la filayaa inuu socdaal ku tago magaalooyinka Kiev iyo Moscow ee caasimadaha u ah dalalka Ukraine iyo Ruushka, halkaas oo uu ka bilaabi doono waanwaan uu isugu dayayo inuu xiisadda taagan wax kaga qabto. Ukraine ayaa xudun u ah xiisad ka taagan xiriirka bariga iyo galbeedka dunida, iyadoo ku eedeysay Ruushka inuu soo uruuriyay.